asxaabta soo dhawaada hadda waxaa soo dhamaada kulmadii caawa la dheelay liverpool horta waa arsatay dadka waxay dhahaan soomaalida waxay dhahdaa inaan arsan uurka hortiisa ku jiraa hal iyo baraa looga badiyey rogoor saalax waa tookocuna saa ogeedeen caawa halay lahayd jijiid iyo rafaad iyo dhib iyo haraati iyo farlaab iyo kala tuur badan kadib gool labaad ay heshay way badiyeen tuunniil laakiin midaa la yaabayba liverpool waxaa isdhahay manchester united 1980 ilaa 2008 adi 10 sano united se eedo maanta dhan united iska soo socoto banoonigii oo laay macalin ferguson caadi u xawlay wuu soo xawlay xaqiiq meel ku qorta manchester banoonigii markuu ferguson baxay wuu ka gatay kaloo ka gatay liverpool uu ka gatay maanta dhan markaa ayakaa soo socdaba sagaashan iyo markay maraysa laba daqiqo goolaa lagu cunayna markaa lister lahay hal goola lister cuneen maanta dhan liverpool ay soo socoto markaa liverpool banoonigu waxaa ka gatay ninkii la dhahay macalin alex banoonigu wuxuu ka gatay liverpool united bilaasha isku dhibee hadda waxa waayo maxaa lahaa rinjile midka rinjile lahay waxba ma dhaamo xambeli mid loo oo united taageero waa taqaanin saaxiibka xambeli wax uu tarayo macalinka manchester ma laha liverpool maanta dhan weerarka iska soo wadaa ani farahan iga qaaday saaxiibka jabuuni waxa ku dhahay haddaa saa u dheeshiin banaanka ku dhacdeen laakiin nimanka inkaarnaay 4-10 kulan ee hal dhibc aa uga qaadi weysay nimankii city lahay 4-10 kulan aa badisa idinkana way badiyeen horyaalka uga qaadeen hadda markaa 6 dhibcood saa kusoo jiraysid waxa waaye haddaa city waxaa firinana kulamadaa soo socda tottenham iyo everton jinijini united aa ku aadan city kulamadaana fiirinaynaa laakiin liverpool ilmaho city inay qaban karto waayo city waa inkaariyin laakiin nimankaa liverpoola waaba iska soo socdaanbo hadda midkan lahay diyas fursadaa siinaynaa nin waxa waaye xoogaa yar oo premier league ku cusub laakiin farsamadiisa ma xumo ninkan lahayo jotana firmino mid lahay waxaa la brazil ah qasabkaada beeraa lah kulan walba goola dhalooyaa kulan walba saalax imaanu la tartamoyaaba maxaa lagu fadhiisinaa saalax imaane nin la tartamayo liverpool iyo mashquulin libaaxyadii halka naadi oo koobka dahabka haysto arsenal way badisa hal iyo eber nimanka wolfis ahay inta gurigay waa ku dilay koodana waa ku dilay adartan united nimankii lahay iyo west ham iyo chelsea war jelsea xataa rabaan jelsea rabaa raadiga roosada maxaa roosada wax naga tag roosada maalinba arsenal waxaa loo siiyaa macalimiinta jecel macalinka arsenal markuu rooso siiyo qof eh lacagta u korto yacni waxay ku qabtaan ciyaar walba waxay ku qabtaan 1000 baan camar ay ku qabtaan marka nin arsenal rooso siisid 1200 baan leeda 200 macalin albiter walba ilaalsadaa marka kulan walba albiter waxuu isku dayaa arsenal wax yar inuu ku gado jaalla hore horta wuxuu kugu siinaa ben jaalla hore uu si fudud kugu siinaa tadamada faawla gele faawla la afikrin rosu kusina 200 banaanka way hadda taariikhda soo gaada arsenal kulan bla dheelays arbitraashka ku tashtaan nin arsenal haddaad rusis waa kooxda koobka daabka haysata mugta halka uu daaba premier leaguea waa ki invisibleka unbeating arsenal haysato oo air france iyo macalin henry noo qaadeen markaa waryaan igu daalin waa badiyey 30 waxaa imaada 9 dhibcood hore usii socona kuwa oo jelsea lahay 24 kulan ay dheeleen ana 22 la maruya labaatan iyo labo meel mala kala jira markaas horyaalkan liverpool city haska baxan aniga 4-3 xooga kula xoog kaniina aan cuno ama qasab aan cuno ama shushumo aan cuno iyo cun iyo leelefoy shidanaaba shidan soo dhawaada hambali taageerayaasha liverpool hambali kooxda koobka daabka haysata arsenal sports horumar leh.